shirki caadiga ah ee golaha fulinta ayaa qabsoomay. Waxaa shirku doominayay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Basiir. Sidaasoo kale waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha fulinta. Sida caadiga ahayd shirku wuxuu ku furmay akhrinta aayadaha qur-aanka, ansixinta ajendaha, ajendayaasha laga dooday kulanka maanta. Waxaa ugu muhiimsanaa xaaladaha ugu dambeeyey siyaasadeed iyo amni ee dalka. Shirkii Istanbul ka dhacay madasha xisbiyada qaran, go-aanadii ka soo baxay, waxaana lagu gabagabeeyey oo qodobka ugu dambeeyey looga dooday arrimo kale oo quseeya xisbiga. Markii aan u gudagalo qodobka ugu muhiimsanaa oo aada loo dul istaagay oo waqti fiican golaha fulinta looga dooday, wuxuu ahaa go-aanadii ka soo baxay shirkii madasha xisbiyada qaran ee Istanbul. Sidaad ogtihiin, xisbiga himilo qaran wuxuu xubin ka yahay lixda xisbi ee ku mideysan madasha xisbiyada qaran. Shirkaas waxaa uga qayb galay xisbiga himilo qaran, gudoomiyaha xisbiga, iyo xogeyaha guud, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha fulinta. Shirka maanta golaha fulinta waxaa looga dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabihii shirka ka soo baxay. Kadib xubnaha golaha fulinta waxay si qoto dheer u dul istaageen, ay uga doodeen go-aanadaasi ka soo baxay shirka madasha xisbiyada qaran ee ka dhacay Istanbul. Goluhu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in madasha xisbiyada qaran ay noqdaan hal xisbi si loo hirgeliyo hannaanka dimuqraadiga ah iyo dowlad wanaagga dalka Soomaaliya. Waxaana dhammaantood isla garteen inay muhiim tahay in marxaladan adag ay xisbiyadu shahaadooyinka ku meelgaarka haysta ee tirada badan, inay muhiim tahay inay isku tagaan oo ay sameeyaan midow. Waxaan golaha xubnaha golaha fulinta ay isla garteen go-aanadii guud ahaan ka soo baxay shirkii Istanbul oo afar qodob ahay, oo markii aan dul istaago qodobka koowaad uu ahaa in madashu noqoto hal xisbi, labo dhismaha xisbi hadafkiisu yahay waqti dheer, howshiisuna gudhig looga dhigo danta guud ee qaranka, saddex dhismaha guddi farsamo oo soo dhammaystiro howlaha xisbiga lagu midaysan yahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu dambeyn 18 Abriil ee 2020, afar diyaarinta shirweyne qaran oo bilaha soo socdo dhici doona. Marka xubnaha golaha fulinta qodobadaasi waxay ku ansixiyeen si wadar ogol ah. Intaas kadibna shirku wuxuu falanqeeyey oo dul istaagay arrimihii ugu dambeeyey xarunta xisbiga iyo hoyga madaxweyne hore Sheekh Shariif, xaalada amniga oo kasoo kordhay. Arrintaas iyadana waxaa la isla gartay in si feejigan oo dhow ay ula socdaan xisbigu. Waa mahadsantihiin.